Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maanta waxaan bilaabaynaa kimistriga fasalka 9aad ee dugsiga sare. Hadii Ilaahay idmo ama form 1 kimistri ayaan bilaabaynaa maanta. Waxaan ka bilaabaynaa inaan marka hore isfahamsiino waa maxay atom, waa maxay molecule, what is an atom and what is a molecule. Atom is the smallest unit of matter. Atom waxaa la dhahaa shayga ugu yar ama xubinta ugu yar ee uu ka samaysan yahay matterka. Molecule maxaa la dhahaa, what is a molecule. Molecule is a group, waa koox ka kooban two, labo or more ama in ka badan ama wax ka badan oo atomis ah oo atomya ah, join together oo si wada jira isugu dhegay ama isugu tagay. Markii uu dhexmaro ama markii uu u dhexeeyo by a chemical bond, dabar kiimikaad markii uu isku xiro labadaas atom. Isku soo koob, molecule waxaa la yidhaahdaa laba atom iyo wax ka badan oo isku dhegay ama uu u dhexeeyo dabar kiimikaad. Atomna waa shayga ugu yar ee uu maatarku ka dhisan yahay, the smallest unit of matter. Waxaan ka soo hadalnay atom iyo molecule. Hadda waxaan ka hadlaynaa coefficient and subscript. Macnahoodu muxuu yahay Soomaali ahaan? Coefficient waa horgale, subscriptna waa hoosgale. Horgale iyo hoosgale iyo waxa ay noo sheegayaan ama waxa ay ku shaqo leeyihiin ama waxa ay noo tilmaamayaan. Okay, what is coefficient? Coefficient is a number placed, waa tiro la dhigo, in front of an element, symbol, sumadda curiyaha hortiisa ama horteeda. Tiro la dhiga waaye ayaa loo yaqaanaa coefficient ama horgale. Waa is a number placed, waa tiro la dhigo, in front of an element, symbol, la dhigo sumadda curiyaha horteeda. Or chemical formula in equation, ama sumadda kiimikaad ee ku jirta isla egta kiimikaad dhexdeeda ayaa la hor dhigaa. Coefficient tells us, horgalaha wuxuu annaga noo sheegaa number of molecules, tirada molecule-lada ayuu noo sheegaa. How many molecules are there in a compound ayuu noo sheegayaa. Waxaa loo yaqaano coefficient ama horgale. Okay, what is subscript? Hoosgale maxaa la dhahaa? Subscript waa hoosgale. Waa maxay hoosgale? Subscript is a number placed, waa tiro la dhigo, in a lower hand right of chemical formula, dhanka hoose, hoos dhanka midig ee formula. Subscript hoosgalaha tells us, annaga wuxuu noo sheegaa number of atoms, tirada atomyada aan haysano, waana tiro la dhigo formula kiimikaad hoostiisa ama chemical formula ama formula kiimikaad hoosteeda la dhigo. Okay, wuxuuna noo sheegaa tirada atomyada ee aan haysano ayuu noo sheegaa. Waxaa noogu xigaa example, tusaale 3 carbon dioxide, saddexdan maxay tahay, labadaanse maxay tahay? Saddexdan waa coefficient, waa horgale, labadaanna waa subscript. Subscript
hoos gale. Okay, haddii la weydiiyo how many moles are there in this compound, jawaabtu waxay noo noqonaysaa there are 3 molecules. Haddii la weydiiyo how many molecules are there in this example kan ama tusaalahan, imisa molecule oo carbon dioxide ku jira? There are 3 molecules. Saddex molecule oo carbon dioxide ayaan haysanaa. 3 molecules. Okay. Haddii la weydiiyo how many atoms aan haysanaa? Waa ka jawaabi karnaa iyadana. Saddexdan waxay ku dhacaysaa halkan kaarboonka waxa u yaala subscript 1 ah, laakiin lama qoro. So 3 times 1 waa 3. Saddex atom oo kaarboona ayaan haysanaa meeshaas. Waxaan haysanaa 3 carbon atoms. Haddii la weydiiyo how many atoms of oxygen are there in this compound, jawaabtu waxay noqonaysaa 3 times 2 waa 6 oxygen atoms la haysanaa. Haddii la weydiiyo total atoms ka aan haysanaa, wuxuu noqonayaa isuge 9 atoms. 9 atom ayaan haysanaa oo ku jira isku dhiskaas. Haddii la weydiiyo how many atoms are there in this compound, imisa atom ayaa ku jirta compound-kan ama isku dhiskan? Waxaan samaynaynaa halkan waxaa yaala haddaysan wax olin 1 hal. So 3 times 1 waa 3, marka 3 carbon atoms ayaa noqonaya tirada atomyada ee kaarboonka ah. Laakiin tirada atomyada ee oxygen-ka waxay noqonaya 3 times 2 waa 6 oxygen atoms. Totally haddii la weydiiyo guud ahaan imisa atom ayaa ku jirtana, waxay noo noqonayaa inaan isu geyno 3 lagu daray 6 waa 9 atom ayaa ku jirta isku dhiskaas naloo siiyey example-ka ahaan. Tusaale ahaan tan loo siiyey cashirkeenni maanta oo aan ku soo qaadanay what is an atom, what is a molecule, what is a coefficient and what is a subscript. Intaas ayuu noogu egyahay. Asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatu.